أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تليا ليدنك اللوكتا الصوماليا سلاكيشة كاليتو والرضاق يبوه ذكال الدوانيين قودهان مامولك الدقمدة وسيليد اسكدوياشة قودهان أغيارت الدنيا رضا هوين كماشة فردية قروح ضبضان حفلة دكوبان قروح ضبضان وقلبتو جمعاه تليه يسراكيش اللي سعوت اللقاء مع المرينة يو تليه وحان رباء أفكا الدقمة ذو سيليد أنا وكوها الله يا إن أنا هورتا ذو أقمي هذو أليو وشي يدان قروح ضبضان وقبلي يويلة له هل جنكي لبصنا يبر إنك بضان يكسو جرين إنو ما أنت مرد علي تليال بضان واسب بدلا يلسو شقيين قروح يكرامو يعيسيقا ما أنت سوماليا looga faanayaa wakiilada ka tiideen ee qayb ka mid ah soo hooyeen ayagoo ka deegan ahana ku tashanaya ciidankii qaranka garab ka dhiganaya had iyo goorba ciidankii qaranka mar walba waxba bilaabato ee garabkooda taagnaayeen ayaan waxa rabaa ciidankii qaranka inaan u maado celiyo si gooni ah dadkan oo habeen iyo maalin aan ka seexan gabdhahaas quruxda badan u jeedid jikooyinka ku jireen wiilashan أوتشي ديدي أو ديا شبا قف أنا كوشين صومرين مالي ما نبى مرحلة بين وقت قف أنا قري جيسي بوش كيسا قادن مالي حل واحد شرطي دات كانوا أي فرنشوك ودا هايين تلي يسراكي شكالي ما انتو واحد لاي مادي سينا نتوسا هايان أمني قميشة إجيين حرين تي أمر هايان إن شبيلو إذن كدافسي سنين عاد إساريين مرقاتي عكتا هاي إذن كديغان كان كتاك حردير إتاكين marqaatiya ka tahay inay meeshan ka tagen ila amaara ay tagen haddana inta argagixisadaas digiya cabka ay diyaar u yihiin deegaanadii laga xoreeyo inta diyaar u yihiin oo garab istaaga codkii ku hadleen waa codka daacada xoogaana kuma xanto qabiilada mujaamalada yaqaana iyo dawamarada waxaan diyaar u nahay ciidanka qarankan ognahay logistikadooda iyo garaamkooda u dhameystiran inkii deegaanka ay qayb ka noqdaan oo koodaas baahiyadooda iyo duruufahooda ay ku maamushaan saraakiishu laguna dhiirigeliyo wixii suuga loo heli karo garab istaag loo heli karo saaxiibka cabdicasiis baa iga dafo gabdhaha waa yareeyay lambarkooda inta xantaabaa badan inta la sheegay inta xantaabaa ka badan iyadana saraakiishana waa ku soo dhoweynayna waa nilakaga fadhiyaa martiqaadkoodii waxa weeyo kala taliye gabdhahaas quruxda badan meeshan ma fadhiisteen haddii la dhiilaa amiirka gabadhii jeclaaday hooyadaa jeclaaday xaaskaaga jeclaaday wax dhan oo laga dhimanayo amiirka xaaskii jeclaaday haddii quruxoonaato ama hooyadaa jeclaaday ama walaashaa jeclaaday dulinnimadaas dadkaanu waxay ka door bideen inay diridaan halgankii laga galana maanta waxa ilaahay maadiisa adigoo saraakiishaadii ururadaadii imaamkii dhammaa wata inaan meesha timaadeen afayeenkii wata oo aan rabno inaan ciidka ku qarameyno hadduu alla idmo marka isbarashada taliyahan u day doonaa taliya dadkan waa dadka noocaas ah xaqiiqo waxa ah saraakiishii meeshan ku soo horreysay aniga awal muddo badan baa waddanka ka maqnaa oo gaabisa oo caafimaad aan ku maqnaa laakiin markaan soo laabtay waxay qireen macala staff inaysa magaalada ku dhexwadan talisuun nuulga ka mid ah saraakiisha kaloo danam iyo gorgor guud ahaan baa ka mid ah amnigaasuna kama imaan askar keliya amni ma sugi karto waa dadkii deegaanka oo qofkii soo siyaada abti u abtirinaya oo dabagelaya oo aan ka hareen ilaa gurigu seexdo la ogaanayo heer marka waxa la marayaa ay nimankii qawaarijta ahaa arxanka darnaa ay ku wareeraan magaaladan un in xilligaab dhaca weeye warka ma badinayo taliyaha warka inta badan iska leh martiqaadkan quruxda badan oo taliyaha ku sharafteen iyo saraakiisha kale u hoggaaminayo anoo afka reer wasiireed iyo afka heer isteed iyo guud ahaan galmudu ku hadlaya waa inaan kaga mahadcelinaya waxa weeye waa ku mahadsantihiin taliyuhu dhiirigelin baa tusaysaan weliba taliyaha waxaan jeclaaleen asagoo dalkii sii xoreeyey inaan caad afkeeda ugu qabanno facekan faceka ku xiga waxaan ku qabanaynaa jowle iyo caad dadkaanu dadka haraaya ma ahan garbahayay joogahayaan waa buuxinahayaan waa ku camimahayaan diyaarna wuxuu u yihiin inay garab istaag buuxa ciidanka xoogga dalka u sameeyaan codsiga saaxiibkii nus baan adkeenayaa taliyihii baa tahay magaaladan wax taariikhiya oo ciidanka xoogga dalka u leeyihin waa in looga tagaa
دوكسي توبرنا النقطة هلا أيضا أو كيدا النقطة أن واحد تاريخه وريت كوريبت شو عددي النقد متي ريت كوريبت علكي يوم نانتي الجلان ويران ودوني كذا يميل الاستراتيجي أنا أفك وحقوق الله بحيو تلي يقعد سياس وسيات كان يدك ديجان كوي كارلين يسراكي شكله أغيارتا أو عن مدة جابنا قارنا ماشان سكوبرنا رجنا عن هري واقعنا وحتركو ذا بقول كيو بقول وين كي جمع علينا